waxaan ku suganahay jaamacadda Hargeysa. Waxaa taaba galay hayaan muddo 4 sano oo soo socday oo waxbarasho. Ibraahin, oo sida og tahay warbaahintu way iska dhib badan tahay, oo waa marka la qiyaaso kale wax lahaa waa ciidan oo kale. Marka iyadoo taasi ay jirto, maanta waxa ii suura galay in aan dhammeeyo muddo 4 sano ka bacdi barashada qaanuunka ama sharciga. Sidaad og tahay, iminka waayadan maanta halka waxa ka qalin jabiyey kuuliyaddan oo baranaysay saxaafadda. Sidoo kale waxaa jirtay saxafiyiin kale iyaguna cilmiga jaamacadda Hargeysa ay bixiso ka qalin jabiyey, oo anigu aan ka mid ahay maadaama bartay qaanuunka. Taasi waxay ka turjumaysaa hortay markasta dalkeennu uu kobcaya, warbaahintuna waxay ka mid tahay sektarada bulshadu bay qayb ka tahay. Warbaahintu iminka midooyinkii ugu dambeeyey waxbarashada aad bay ugu dadaalaysay. Waa iga daawadayaal, weli waxaan ku suganahay jaamacadda magaalada Hargeysa ay ka qalin jabiyeen maanta 1419 arday. Hadda isuguna waxbarbarkaga taagan haddaba Axmed Nuur Ciise Maxamed, kana mid a sidoo kale bahda warbaahinta iyagu maanta qaybta sharciga bartay. Axmed Nuur, waa kusoo dhawaynaya markale, waana kuula hambalyeynayaa bal dareenkaaga maanta. Ibraahin Joogar saaxiib, guddoon wacan, marka hore waan kaaga mahadcelinayaa in fursaddan aad isiisaan. Maanta waxaan ku suganahay jaamacadda Hargeysa. Waxaa taaba galay hayaan muddo 4 sano oo soo socday oo waxbarasho. Ibraahin, oo sidaad og tahay warbaahintu way iska dhib badan tahay, oo waa marka la qiyaaso kale wax lahaa waa ciidan oo kale. Marka markasta dhacdo kasta oo dalka ka dhacda, heegan baynu ugu jirnaa, oo bulshada ayaynu doorkii aynu ku lahayn dhacdadaasi aynu ugu soo gudbinaa. Iyadoo taasi ay jirto, maanta waxa ii suura galay in aan dhammeeyo muddo 4 sano ka bacdi barashada qaanuunka ama sharciga. Waxaan mahadcelinayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd hayaankayga waxbarasho ee maanta taaba galay. Waan u mahadcelinayaa mar kale cid kasta oo maaga oo maal iyo muruq iyo maskaxba igu garab siisay intii aan waxbarashadaasi waday. Adigana waan ku mahadcelinayaa saaxiib. Axmed, waad la socotaa dadka dee warbaahinta dhaylala, waxaa sheegay badanka inaan dad aqoon lahayn, aduguna maanta adiga maanta qalin jabiyey, bal arrintaasi ka leedahay adigu? Waad mahadsantahay saaxiibe. Kolley, anigu waxaan ka mid ahayuun dadka jabinaya dayrka dhaliisha warbaahinta loo jeediyo, ah inaanay intooda badan aanay waxba baran. Sidaad og tahay, iminka waayadan maanta halka waxa ka qalin jabiyey kuuliyaddan oo baranaysay saxaafadda. Sidoo kale waxaa jirtay saxafiyiin kale iyaguna cilmiga jaamacadda Hargeysa ay bixiso ka qalin jabiyey, oo anigu aan ka mid ahay maadaama bartay qaanuunka. Taasi waxay ka turjumaysaa hortay markasta dalkeennu uu kobcaya, warbaahintuna waxay ka mid tahay sektarada bulshadu bay qayb ka tahay. Marka waa sektar ka mid a qaybaha bulshada warbaahintu, maadaamay taas tahay iyaduna waxay ka mid tahay kobaca dalkeennu uu ku soconayo ayay qayb ka tahay. Warbaahintu iminka midooyinkii ugu dambeeyey waxbarashada aad bay ugu dadaalaysay. Waxaa keliyaatad ka dhihanaysaa iminka inta warbaahinood, inta saxafi ee doorkan ka qalin jabinaya jaamacadaha kala duwan ee dalka. Marka taasi waxaan odhan karaa ayuun, waxaan ka mid ahayno ardaydaas saxaafadda doorka warbaahinta ee shuruucdana. Insha allah waxaan rajaynayaa in aan qayb ka qaato oo bulshada aan u fudaydiyo tafsiirka sharci, maadaama sharcigu aanu ahayn wax layska akhriyo. Dadku waxay haystaan qoraalka Soomaaliga ku qoran ee la akhriyayo. Marka waxaan insha allah rajaynayaa in doorka miidiyaha ee tafsiirka saxaafaddu ay u gudbinayso, doorka saxaafaddu ay ka qaadanayso sharciga tafsiirkiisa, inaan qayb ka qaato. Aad baad mahadsantahay. Hambalisaha mar kale. Hambalisaha.